이렇게 따는 가르모래 익스게 힘밀러다 달케나 달케나 익스게 힘밀러다 달케나 달케나 아야카 툭티스 하이스타 이렇게 또가 입티마이 하와다 우두가 나사 وزير دولها وسائر الدمعان تيتمر تسمعلي لأن مدن يوسف عثمان قرص ويهليا نقاسمها قودة وسائر الدمعان تيتمر تيقاسمها واحدة باترولكا أيام مانتو كورمير كسوة مريق قولها كالدوان يكسو عطو شغادة سهمين تشيدالكا إيه لغا ودود ديگان مدى قبل خسرار وحانا مسؤولين تنين دين ديين قابك كالدوان يوسو عطو شغادة سهمين تشيدالكا يوليب قلبك كالدوان يلغا الشقين ليو سهمين تشيدالكا يقو هالكا سيور بعينك قرر يسين مسؤولين تكوها ولن بارس تيو سهمين تشيدالكا ما انتو احنا تشوقنا ديگان كالي راهضو دودوب كامت او احس كميدة سرار halka soo ay ka socota hawshii sahanka face-ka saddexaad face-ka hore ee ugu horeeyay waxa ka bilaabmay saraar iyo togdheer baa laga sameeyay face-ka labaad waxa laga soo sameeyay galbeedka ama ilaa oodweyn ilaa buligubadle haddana face-ka saddexaad ayaa socda oo uu leenkan iyo leenka saddexaad oo reey laba leen baa la soo dhameeyay waxa halkan nooga muuqda vibratoradu oo sii socda oo shaqadoodu wataa labada leen bay raacayaan vibratoradu dhexdana waxa ku aasan noriska waa ku aasan marka maanta hawshan iyada ah waxaa booqasho ugu yimid oo mataqaana kormeer ugu yimid hawshan si ay u socoto wasiir dowlihii wasaaradda iyo agaasimihii guud waxaad ilaahay baa iska leh inoo suurto geliyey inaan sahan batrool ka samayno waddankeena sidaa uu sheegay agaasimaha batroolka oo mas-uul ka ah hawshan wasaaraddana isagu mas-uul uga ah kuna dhow mar walbana saytka iyo meesha laga shaqaynayo waa wejigii saddexaad ee muddada sanadka ee aan wadnay hawshan sahanka waxa inoo soo dhammaaday oo si guul leh inoogu soo dhammaaday 1500 oo kilomitir oo sahanka ah sida aad arkayseen iminka ee kamaradu duubayso dhulka loo garaacayay laymanka loo banaynayay marka dambana laga daba ururinayo qalabkii noo hayay qabanayay jabaqda kormeerkan uu wasiir dowladu hoggaaminayo ee aan ka midnahay ee aan la soconno waxa weheliya wacyigelin bulshada aan ku wacyigelinayno si khayraadkeenna aan u baaranno si aan u ogaano waddanka waxay inoogu jira si ay inoogu dhammaato shaqadu si bilaa dhibaato ah in ay taakuleeyaan bulshadu mar walba warkana haysay annagu kormeer guud baan ahayn oon wafdigan aan hogaaminayay sida hawshu u socoto iyo anigoo wasaaradda ku cusub oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahad celinayo dhowaan wii soo bedelay inaan arko technically sida ay shaqada loo wado iyo sahanka batroolku qaabka uu marayo waxa kaloo nagu sii weynaa wacyigelinta iyo ka dowlad ahaan inaanu maamulada gobolada ee ah Togdheer iyo Saraar inaanu hawsha iyo sidii ay iyada laftirkeedu bilaabib iyo sii u soconaysay iyo waxay tahayba la eego runtii waxaan odhan karaa dunida oo maanta sidii kulli warbixinada laygu siinayay xilligan aanu batroolkuba qaali ahayn iska jaban yahay waxa gebigeedaba dunida mashruuca labaad ee ugu weynee ka socdaba adduunka sahan shidaal 500 hore uga dhammaatay xaggan bariga iyo 1000 sidii ugu wanaagsanayd ugula qiimaha sarreysa ugu dhammaaday gobolka Daadmareed oo iyo hawd iyo islax iyo maroodi jeex oo yar ka soo gelaysay runtii 1000 kilomitir oo si ilaahay lagu mahadiyay ahayd oo bilaa dhib ahayd oo bilaa sidoo kale mas-uuliyiintan oo horkacay wasiir dowladda wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland mudane Yuusuf Cismaan Garas waxay kulan la qaateen maamulka gobolka Saraar kulankaas oo laga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa hawsha saamaynta shidaalka laga wado deegaamada gobolka Saraar waxaana mas-uuliyiintan ay Shaah Sharaf ku maamuuseen gudoomiye ku xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax oo ay sheegeen inuu si hufan uga qayb qaatay hawsha saamaynta shidaalka laga wado deegaamada gobolka Saraar waxaan halkan isugu nimid shir aan kaga tashanayno sidii loo dardargelin lahaa sidii hawsha batroolka ay ugu shaqayn lahayd caqabad la'aan iyo bulshada deegaankaba sidii wax u gelin lahayd run ahaantiina xigmadda guud ee halkan ka lahayn waxay ahayd inaanu iska wareysano hawsha sidii loo bilaabi lahaa wixii waajibaad ee la kala leeyahay sidii aan u kala qaadan lahayn wixii waajib guud ee naga wada dhexeyna sidii aan u wada fulin lahayn intaas oo horta shirka muhiimadiisu iyo safarka iyagu ahaa waxa kaloo halkan markaa intaa dheer intaa agaasimaha guud sheegay mudane Nuur oo ah
قدومي كحجينك أهنا كسمها برصابك قبل كسرار شهادة شرفت اللي قدومي ما هتي قبل كا أصل قبل قدومي النبو لكن وحوها وحول فلور وها مشروع آخر فيس كيسي كوادي أقسمها قد شيء مدام وكاها مضحدي سقط اسمه مضح بنانو شغالة سلاكيشي سرسري وعي قلنتا وولي ما إسكيس كو حلقامي إنو لشق يد شركة داسو وحن لا يكوي عي قلني يدت كيكا قعمان اسقب سنو قعمان اسقب سنو بيهنا قد دول ما يانو عاني نقد دول ما يانو الدنيا نقام الرباني وحاهوست إن يالا اكيفا إلا أقادو يا أين بالله صعدا قوفك استعمان تحولو ونقنا مادين إلهي مهدي وحن هذا يادو ما هنقيا وسردة وحنا هذه هذا قوم عن غيا ما ملك الجبل كيجا إيو وسيرة التمرت هي معنتها وقعمة إسقاب صدي وديارها إن أي واحد كات يلا نشيتك جالن سلبان علم سعيد سلبان كيكو فقنا رجع حرت استاتي في عينبا.